دولدا فدرال كي صوماليا يا فافاين كي بحسي ويرر أرققحسو أو لغو قادي حرونتا وزارة داريمها قدها يا مقالة دا مغدشو وركان وحاينو فافاين يا عبد الناصر داير سبريه ملشيات كال شاب القاعدة يا ساك برقدي ويرر أرققحسو كوك سو قادي حرونتا وزارة داريمها قدها أو قطة لدق مدى وابري وقبل كبنادر إذا من أمنية الصومالية يا ساعدوك بنقص أفجر ويرك أسير جحصو وزير داهر محمود قال وزير كورفافينتا الصومالية يا ورفيزين كلها الله يحرم وزير كورفافينتا وحونش جاي إذا من أمنية لاين لما الملاشيات كي قبتك أها ويرك أسير جحصو إذا ما كانوا وجر قصارى ما شيء دابع عليه إذا من أمنية يا حسولين كوس عليا وزير داريمها جودها يا جاره دبا وهجبتي فلكاسي ملاشيات كسميان وحربنا عند لو ذاقو ساكتو sidii caado ahayd argagixisada al-shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan mirihii ay dhalin jireen waligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco masawirka dalka inta la xumeyn karo la xumeeyo arintu way isku dayeen dabcan dawladda Soomaaliya dadaal badan oo badan oo badan ama dadaalkeeda inta u badan waxay ku bixisaa in dadka Soomaalidu ay helaan amni iyo amaan ka soo reynayay mudooyinka ugu dambeeyay oo tilaabooyin laga qaaday laga difaaco waxyaabaha amnigooda iyo deganaanshahooda iyo jiritaankooda dhaawacay. Ciidamada amniga iyo dawladda qaybaheeda kale markii waa ay la falgaleen markay la falgaleen way soo si kooban waqti yar ayay ku soo afjareen raggii argagixisada ahaa weerarka soo qaaday gabigood waa la dilay dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan oo wasaaradda joogay iyo dad kale intaba waa ay dhaawaceen waxna waa dileen wasiirka rafaafinta ayaa hoos ka xariiqay in dawladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo dabiibi lahaa dadka masaakiinta ah ee Al-Shabaab falkaasi ku dhaawaceen cidii caafimaad dibadda ah u baahatana dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inta dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacaana dawladda Soomaaliya waxa ka go'an sida markii horeba ay ahaan jirtay dadkeeda inay ka difaacdo in la waxyeeleeyo hadii waxyeelo ay soo gaartana ay daaweeyso daawada haddii ay gudaha ka heli karaan gudaha lagu la dadaalo haddii daaweyn dibadda ay u baahan tahayna u baahan yihiinna la qaado oo dawladaha iyo dalalka dawladda Soomaaliya ama saaxiibada la ah ama walaalaha la ah aniga muddadii koobnayd ee dalka dibadiisa safiirka ka ahaa intaas oo jeer ayaa waxaa la keen dhaawac Soomaaliyeed oo dawladda Soomaaliya ay soo abaabushay keenidiisa iyo daaweyntiisa dhagarta lagu dhaawacana shabaabku ay leeyihiin haddana tii unbaa naga go'an waa lagu dadaalayaa dadka dhaawacan waa la daaweynayaa gudahan wax kaga qabanaynaa kuwan gudaha wax looga qaban karina dibaddan geynaynaa ciidamaduna waxay u taagan yihiin inay marka horena ka difaacaan marka dambena ka qabtaan mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaalida dhibaatada soo gaartay inta dhibaato Allah u naxariiso inta dhaawacanta Allah caafiyo wasiir daahir maxmuud geela ayaa isbabardhi ku sameeyay ficilada argagixisada lagu xasuusto iyo midka ku dhex jira magaca dowladnimo oo ujeedadu ay tahay Al-Shabaab inay laayeen dadka Soomaaliyeed shabaabna waxaan leeyahay dalka maxaa kusoo kordhisaan dadku hadday dhacaan dadku uma gurmataan laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama bridgeska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isu xumaato abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo sameynayo gargaar ma geysaan laakiin gargaarka waa jidka u istaagtaan ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan laakiin weerar aadan idinku la rabin in ubadkiina iyo ehelkiina ayaa dadka kale u geysataan waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa dawladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid ah familieskooda inay meelo dawladdu ka talinayso ay joogaan laakiin dawladdu uma socoto familieska uma socoto waxaan rabaa kale in la ogaado ninka caruurta meelay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto dadka gaalnimada uu ku xukumayo oo la dirayo
أو دت كاسي هوس جي سنة مركا أرنكا أو مسويدين ده مدن أوحى إتاع وعسى ما ينسى ده وناقصين معار أركا وتكا قديا وضل الله أو جي سل الله طبعا هذا كاس معني سماهن إن وحيا وها يبيقو يكوك عان عائلات كي عرورت يوضط كي وحيا لين أيان كود إن لو جدوا ماي لو جدوا ماي لكن واحد روا يجي نفس دوت عشر سنة سويديان قابته وقرح كده عيا يا لقب اللابي إن لو سعوديو بلده اللي هاد وحناسي وده جرا وش قينا يا إذا مدى أمان كي شعب كصوماليات عبد الناصر الدهر سمري اسم تي في مقدشة